هبين وناك سندماتي بكسو دو هذا برنامج كينا دقيقة ضها وراركا أفريكا ضبري ساعدو وزيديدي في نماء قوة تاريخ دو واساقال بيش سيديدات سندك لبضاكون لباتن يسدحدا قضب ضعا واني دين هيا وحا كمد قلافك كتاقن سومالي لان كنا سابسن دور شوينكا إيا سيدوك اللي حصر ذاها اللي قسو شيغ ايو قال يرادة قدودسن اي هبك قاضتي أريقا قال كعيو أو لحذي جري أيا هدى الله لي عدة أريقاسي حتى يا هانتا أقاضتا شن روحو كقنا عصلا أما كشاقيستا أريها مقالا قال كعيو إنا أول با قل مدوك يعنى كبوتو لانبا سالليك ورشد قل لي إذا وحي صوبا نقين شبكة ديو كوان نصحي رولاء لشيغينا إنو دمرك كفسن جري أو دقيسي دعوة ديسا محكمة مقدشة قطع الله أي كبلابتي ها مضاد اسلا سعود اهانا ودكتين او باور كدحيسا كواد هذا الشين مدن خير الهالي اني ايد بابور كمنا اسكول هادلن منا اسكوغو غان قادن سيده اي درات اي كشيغيس ما جورتا ماركان دغنيو بابور كاس ان كدغنيو لوغا مرش بييت كان سارني ماركاسو هادل بلافتي الهي سبحانه وتعالى ادال عنا عسكري بوليس كا سوماليا كاترسن او هوراي وديلي سركال بوليس او حتى لغا سو قبتي دلك السودان او وبخصدي شركاتها ديارتها يا سومالي دو اي ليهين او ولاع كم وجنية هشيس دولة سوماليا اي لقى شي شركات دا ديارتها اي كينيا ايوز اي طبعا قضبا كلابا انكو بالله حولها قال كعيو اي دادك اي نقضان اي اللي حذي جري دادكو ويكو وريرين وحالا قران لا عدة حولان حدا بل سهد اي الله صيحلي شخصيات كتوغن مداسي ان لقوتهم سنين بل سهد أقول له أجدي. شن روحه كجناع صلاة أما كشقيستا أريها مجال قال كعيو إن أول بقل مدوك يعني كبوتو لانبا سليك ورشد قال لي إذا وحي صوبا نجين شبكة دي وكوان شبكة داس ما دام أيهين شبكة كشقيستا أريها مجال هذا وكوي حد تشري كوي قاد تشري كوي قاد تشري مركي أي حضان نافك الله قالوا كوي تور تشري way taaso ay bulshada ee xaafada gorso dhibaato badan ay ku hayeen dadkan dadkan waa dad ma taqaana isha maxkamad darajo koobaad ee laba jeer hore ay xukumeen waa dad caadistiyaal weeye halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka ee ku nool ee gaalkacyo gaar ahaan ee dhanka xaafada gorso inay samar damaysay ku soo noqon doonin waxyaabaha soo kale oo dadka bulshada ay dib ku hayaan kiiskan waa kiis xasaasi weeye dadkan waa dad caadistiyaal weeye marka halkan waxa uu sheegaynaa in aanu ku guuleysanay shabakadaas oo shabakad in badan oo 3 sano iyo 2 sano ay ka shaqeysanayeen xaafada ay ahaayeen dad takhasus ku ah toogada xaafada mar dambe dhici mees insha Allah waxaan horgeyn doonaa cadaalada waxa ay muteestaan baan ku dhici doono ed walba kiisaskan ku lug leena qof walba kiiska ku lugana ka waan toobo oo mar dambe uu siis oran waxyaabaha soo kale bulshada ku nool gaalkacyo inaysan mar dambe waxyaabahaas wax la mid ahaysan ku soo noqon doonin anaguna aan ka hortagi doono shaqada aan leena waajibaadka aan leena ka qabsan doono wehgaag hoggaanka nabadgelyada ee dowladda Soomaalida ayaa shir jaraa'id qabtay oo waxa uu ka hadlay qabiilada la kicinayo iyo shirarka qabiilaysan ee la qabanayo iyo waliba xasaradaha kale ee ka taagan gudaha dowlad deegaanka maalmahan dambe waxa soo yar isbaxaya deegaankeena Soomaalida in meelaha qaarkood odayaal 4-5 intay geed hoosti faristaan oo ay media u yeedhaan inay yiraahdaan annaga oo ku hadlayna codka reer Hebel waxaanu leenahay beesha reer Hebel waxa ay waxaasan leenahay taas oo run ahaantii ah faldambiyeed qofku maartaa ku galahayo isagoo u arka inuu iska hadlay qofku beel ama qabiil codkii kuma hadli karo mana yani wakiil uma noqon karo waayo qabiilka uu leeyahay codkiisan ku hadlaya waxaa jira dadyo badan oo faldambiyeed geysto ka xiran baa jira qabiilka uu leeyahay codkiisan ku hadliyo wakiil baan ka ahay waxaa jira kuwo gabdho ku fasaday u xiran baa jira qabiilka ayaa kamid waxaa jira kuwo tooganimo u xiran qabiilkaas ah baa jira waxaa jira kuwo al-shabaab yar gaxsinimo u xiran baa jira sidaas u darteed yani qofku intuu meel iska soo faristoon geed iska istaago oo uu yiraahdo uu cod iga duubo inuu yiraahdo anoo ku hadlay ceedka reer Hebel waa arrin xadgudub sharci darro ah weey sidaas u darteed
هيئتها أمن جي عدالة ديان كصومالي ذا دقمة يا قبل يا ديجان بقى قبل اسمه ده معمول جري قبل يا دقمة وحال فرها يا عدي لقب الله وما أنت في إلا النوع عصو كان عصميسو إن يطلب الشرع وافصني كقضاء إن الشرع جهور تسلو ويديو بركسيا صدرت قفكو وهل كراي سوى شخصية رأي سوى عبر كرا دولة ودليل كرا باهي كلا وكهل كرا إسقى أكوه الله يا مرع آك ورنا يا نجو أه وضيال قبل هبلاية أما دم هبلاية دكان ورنا كرا لكن قف مرع قبيل ورنا كرا ديجان كنا نتمال فريستو أنا جو أكوه الله يا عرق خير هبل يا وحان أقدّي جهيا أما السمايل إن وحى يا وحى يا وحى لقبل الله ما أنت ما دعيس هات الناس سومالي لان قلاف أيه كتاعن سومالي لان أرمها دورشده اللي حيريرو مدحين موسى به عبدي ودوان مديه حلق لقبنا يا دورشوين كحزبية ذا يتن مدحتوية ذا أيه ويري حزبية ذا معارضك بل سواء جديدين إن إلى كل من إن كستو لا شيء إن فيصل عليه وراوي ولا كل ماي مركي دمره وكجوز جديدي أنت ما كانوا وتتنش ليه لا قال لي لبعض حزبية حلوه يتغير يا شيء جبا وحالا نوع الدعتي إن أرين تاسي أنا يهين أرين معقولة أي تاي أرين تيقسية موسى ويوكتي دوراتو حصوص علي ذكرته وقت كيدو دعي وحالا علي نيسا وانكي كوميشيكا قيب تيسو أي صوص علي الدلك قلي ورور إيو شوف هذا كده العين بقى وانكس وحموسة وما انت انا انه ويهرا وخيبي مجرد الهي ما ننتوي يمي حكمك وحي اي سومان الكسو عانا ماشي الشرع هاد تناسل وتتشي انتي بوه واسك الله دين عكل سومالي لان حسرت باك تاغن دالي يرق دوتسن او هبك قاضتي ايا كجرة ديغان هذا قار ولا عيانا أمور تاسي لغا موجين اياه وهقاك هاتان مقدشو نين لا شاقا إنو دادك سحري جيري دو مركنا كفسين جيري واسيدا لغو ايدي ايا نغيسيك دعوة ديسا مقدشو محكمة كتالة اي هادك بلابتاي مدونا حير الالي اني ايدا بابور كمانا اسكولا هادلين مانا اسكوكو غان قادن سيدا اي درات اي كشيغي سمجورتا مركان دقنيو بابور كاس انك دقنيو لغا مرش بيتك انصارن مركاسو هادل بلابتي الهي سبحانه وتعالى ادالة عنا يا بلاب هادل يا بلاب محاد اني نفس اهانتي دا بلابي محاد كو حناقسنيد بابور كدحدي سدمرك اني كو هادلان ولا يخرج مركي فيسبوك ساس اد اوغشيت اما خد ساس اد اوغشيت هاداي قفك مسكين ما اي كالا موقتو inaad caawisid haqaad u leedahay gabadhan markay saan ay dhahay aabahayga intaas uu iga maqan yahay aniga gabar saas ahaan ahay ay dhahayso saas ahaanan u galo xumaatan ma u galin qof mustazabaj inay tahayna waa dareen sanay muxuu ka raadinay muxuu ka raadsanay dadkaas waalidkood maqan yihiin muxuu ka raadsanay muxuu sameeyaa wuxuu raadsanay dadka taagta daran ee masaakiinta ah markaas uu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay haddana gudoomiye aan shaxumada iyo fadeexada taalatan ugu dara waxay tahay naagaan la qabin maba raadsan wahagaag wadamada kenya iyo soomaaliya ayaa heshiis duulimaad gaaray heshiiskan muxuu dhigayaa goor muuse bilaabanaya waxaan saxiixnay maantay heshiiskii duulimaadka hawada u dhexeeyey soomaaliya iyo kenya faa'iidada soomaali ugu jirta waxa waaye diyaaradaha taariikhda soomaalida wata ma aysan iman karin awal kenya hadda laakiin waxay awood u yeelanayaan diyaarado anaga dalkeena ka diiwaan gashan oo taariikhda soomaaliya wata inay u soo duulaan kenya sida ogtihiin ba diyaaradaha hadda kenya ka baxa oo ka dhex shaqeeya labadeena dal waa diyaarado intooda badan register wadamo kale ah wata ee kenya u badan marka insha Allah waxaan rabnaa inay fursad helaan ganacsatada Soomaaliyeed oo wata taariikhda Soomaalida wata dhinaca kale shirkadaha localka ah ee duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay heshiis ay sheegeen shirkada Kenya laga leeyahay inay gudaha Soomaaliya duulimaad ka bilaabi doonaan
diyaaradda gaadiidka iyo hay'adda doolista cabashadeedana waxaan u gudbinaynaa guddiga baarlamaanka gaadiidka oo ugu jira gaadiidka baarlamaanka u qaabilsan iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagaba qayb ka ah waxyaabaha masiiriga ah ee dalka ka socda airline-ku sida aad og tihiin shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka keeneen meel fog ilaa haddana waxay u yihiin muhiim oo kaalin muhiim ah ayay ugu jiraan haddana waxaa socda heshiisyo lala gelayo waddanka Kenya oo aysan u arkin airline-ka Soomaaliyeed in ay dani ugu jirto iska daadana inay ugu jirto weliba inay ku burburayaan ay arkayaan marka arintaas ayaan cabasho ka nahay. Wahagaag carruurtii dhowaan gudaha dowlad deegaanka lagu laayay siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin arrinkaasi si culus u eedeeyey degmada Dhabad tuulooyinkaas baadiyaheeda oo ka tirsan ilmo shalayto habeen hore lagu laayay oo birmageyda oo shan wiil ah. Arrintaas rabna inaan marna ka tacsiino marna baaq u dirno galmudug iyo dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan marka hore u tacsiino inaan la walaalaa raashin aan iraahno dadkii qaraabada ahaa hooyooyinkii iyo aabayaashii ilmahaas ardayda masaakiinta burmagadeeda ay maartay ay ka baxeen oo ka dhinteen. Sideedana dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka midna kuma jirin in dadka burmagadeeda la maartay la laayo oo la dilo. Inkastoo dadka laftiisa waaweynka ahiba ay xaaraan iyo dembi tahay qof muslim ah dilkiisa, haddana waxaa markuusi jirin oo sharciga Islaamka iyo sharciga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ay ahayd ilmaha iyo caruurta iyo markasta iyo haweenka iyo laba lan jirin. Laakiin ayaamahan caaday noo noqotay arintaas in marka laga waantoomo. Waxaan kaloo rabnaa in sharciga iyo cadaaladda la horkeno oo dadkaas ay cadaalad helaan. Maamulka galmudug oo u sarreeya madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, laamaha amniga iyo dowlad goboleedka galmudug dhammaanteed, waxaan rabnaa arintaas jawaab degdeg ah inay ka bixiyaan insha allahu tacaala, oo dadkaas burmukeyada geystay oo laayay cadaaladda la horkeeno. inaad jecel u muujino oon u mahadcelino dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya World Remit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay soo maaha, ma tirtiro abaalkaaga ismadiyo walaagaan. Wahagaag haatanna ku soo dhawaada xubinteeni suugaanta. barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey.